waxaan halkan ka cadaynayaa inaanu aqbalay natiijada doorashada ka soo baxday oo ku guuleystay xisbiga wadani ayaan halkan ka cadaynaya shacbiga u sheegaya oo sharcina tahay sharaftuna tahay qaran iskuna yahay ma aha maalin aynu murmayno oo isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo waa maalin aynu wada guuleysanay oo qarankeena kor u dhisnay oo horumar ka soo ahayn in badan hadaynu kulmiyanahay haddana ka ahaanayno ummadda waxaan u ballan qaadanaa xisbiga kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusub la doortay cabdiraxmaan sirkeena ku qoran in shacabku maalintaa uu cod ka leeyahay kolba ciddii dalka uu codeeyo sidaa daraaddeed waxaa kale oo iyada ku jirta qodobka aynu ka ogolaanayno wixii natiijada soo baxay waxa weeye in badan ayaan anigoo murashaxa oo madaxweynihii dalka ah oo xilka intaa laag haya ka ballan qaaday maalin walba haddaba in aan aqbalayo natiijada soo baxaysa aniga iyo xisbigayga iyo intay codeysay ballan aynu qaado ahayd oo in badan ummadda u sheegnay waa ballan weyn balantanu qaadana kama baxayno shacbigeena u sheegnay maynaan odhan oo kumay jirin haddii aanu dooran waayo oo codka la siin waayo waanu cadhoonayna iyo waanu xanaaqayna kumay jirin dhalinyarada waxaan u sheegayaa doorashadaanu galay waxay la mid tahay kubadda ciyaarayay tiim kubadooda ciyaaraya laba tiim kubadooda ciyaarayay tiim waliba uu jecel yahay inuu goolasha dhalin badiyo haddii laga badiyo qolada ciyaaraysay ayarun bay ka dareeraan colaadna la isugu qaado sidaa daraaddeed taageerayaasha kulmiye oo laga yaabo inay wax badan oo ay xusanayaan waxyaalihii la iska lahaa doorashada iyo nin caqli xumo wuxuu yidhaahdo iyo qaar ilaa imika wax wada wadayo waynu ka bisilahay inagu waynu ka bisilahay sidaa daraaddeed kuwa la doortayna waa kuwii aanu isnaqaanay uun waa kuweeni uun waa somaliland dariska ta saddexaad aynu u aqbalaynaa waxaa ka mid tahay doorashooyin badan baynu soo maray natiijada markay timaado kuwii la aqbalay waynu ku guuleysanay dalkaa ku dhisnay horumar baynu ku gaadhnay kuwii la isku diiday khilaaf ka yimidna dib u dhac iyo khasaare ayaa inaga gaadhay sidaa daraaddeed haddaynu kulmiyo nahay iyo intii codaysay ee ku soo biirtay iyo intii ka qayb gashay taageeradeeda iyo xisbigaba waxaa ku waajiba oo aan leeyahay waxa inagu waajiba inuu gallay ballantaa dadka iyo shacbiga iyo qarankaba inaanu aqbalno natiijada waxaan halkan ka cadaynayaa inaanu aqbalay natiijada doorashada ka soo baxday oo ku guuleystay xisbiga wadani ayaan halkan ka cadaynaya shacbiga u sheegaya oo sharcina tahay sharaftuna tahay qaran iskuna yahay ma aha maalin aynu murmayno oo isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo waa maalin aynu wada guuleysanay oo qarankeena kor u dhisnay oo horumar ka soo ahayn in badan hadaynu kulmiyanahay haddana ka ahaanayno ummadda waxaan u ballan qaadanaa xisbiga kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusub la doortay cabdiraxmaan waa hambalyeynayna xisbigaana waa u hambalyeynaa guusha ay gaareen qarankana waanu wada dhisaynaa kaalinteedii hormoodkeedna waa ka ahaanayna dhalinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifadooda kacsan tahayna waxaan leeyahay hala dego haddaad doonayso qarankaaga aad dhisto aqbal natiijada wax ka dhis qarankaaga waxaad qofkayga sayaanadu cadhoon waana dib u dhici qodobka saddexaad waxa weeye qaranka somaliland maanta guul buu joogaa sidaa aad u codayseen nabadda ay qaran ku dhisaan madaxweynaha la doortay xilka loo dhibana xil culus baa fuulaya ee la shaqeeya dulqaad badan hala muujiyo qarannimada hala dhowro waxa dhalinyarada iyo miidiyaha ka socdeen nin caqli xumo wuxuu dee miidiya ciidan wax ku ka hadlayaan ayaan la qaadanin waxaan leeyahay somaliland baa guulaysatay kulmiye horumar buu ka ahaa haddana waa ka ahaanaya somaliland waxay noo ballana qaran dhiska somaliland aqoonsigeeda oo aynu u wada guntanno hadba ninkaa yimid ee la keeno ee maalintaa la doortana in la iska taago hawl badan baa u taala oo u baahan yahay in lala dhiso si aynu guul u gaadhno aad iyo aad baa mahadsantihin dhammaantiin waa mahadsantihin